dhaftarkan waxaan aad u raagay si nabadaanu kugu soo rarnay, si nabadaanu kugu keennay, si nabadaanu deegaanadeedii ugu soo celinay, si nabadaanu soomaaliya ku gaarsiinay. Waxaan u sheegaya ama sanyare ninka gaalka ay jooga u sheegaya, anagu ma layno. Hadda adigu waad laysaa qofqof baad intaad sugu xidheed baad laysay, anagu ma layno, mana dilno. In hadhay ee dhuudhuumanaysa ama meelaha warwareegaysa, si nabada ku baxa, si nabada ku baxa. Waan weyn waxaanu isugu nimid inaan warbixin kooban ka bixino shaqadii socotay lafta gareen laftagan waxaan aad u raagay si nabadaanu kugu soo rarnay, si nabadaanu kugu keennay, si nabadaanu deegaanadeedii ugu soo celinay, si nabadaanu soomaaliya ku gaarsiinay. Waxaan u sheegaya ama sanyare ninka gaalka ay jooga u sheegaya, anagu ma layno. Hadda adigu waad laysaa qofqof baad intaad sagbad sugu xidheed baad laysay, anagu ma layno, mana dilno. In hadhay ee dhuudhuumanaysa ama meelaha warwareegaysa, si nabada ku baxa, si nabada ku baxa. bismillaahi wakafa asalaamu llaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Si nabada ku baxa, si nabada ku baxa, si nabada ku baxa, dhulkeena nooga baxa waa hadal la yaqaano oo la garanayo. Digniinta ugu dambeysay baa la siiyey dadka ka soo jeeda qowmiyadda Maylan, islamarkaana ku sugan deegaanadaasi. Waqooyiga magaalada Muqdisho, isbaarooyin badan oo yaal, baabuur fara badan oo ku xanibna halkaasi, qaybta 72aad ee militariga federaalka Soomaaliyeed ayaa isbaarooyinkii cagta mariyey, baabuurtiina gobollada dhexe ayay hadda u dhaqaaqeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaan diiradda saari doonaa, laakiin waxaan ka hormarin doonaa magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb ciidamo ayaa kasoo dhaqaaqay ee ka amar qaadanaya galmudug qoorqoor kaariye, isla markaana waxay ku sii jeedaan magaalada Gureceel. Gureceel ayay hadda kaabiga ku hayaan oo ay gacanta ku hayaan magaaladaasi ee Lusuna Waljamaaca. Qolada la baxday ee hogaaminayo Sheekh Shaakir iyo Ode Maxamuud, dadka qaarkiin ay u yaqaanaan ya Xanaan ya Manaan ya Salmaan. Odayaashii ku dhex jiray arinta qoorqoor iyo suufiyada waxay u dhowdahay in fashil ay ku dhammaato. Qoorqoorna waxa uu tilmaamay laba qodob, mid ii keena, mid saddexaad ma jiro. Nimankaasi in magaalada ah ka saartaan magaaladii oo xor ah, in galmudug ciidamadeedu ay ka taliyaan, ama in maarta guduudan, dhamacda guduudan aan isaga hor imaano Gureceel, dambaabiirta ay biibto. Labadaasi keliya ayaanu ku kara war qaadanaynaa, buu yidhi qoorqoor. Saacadaha soo socda ayaana laga sugayaa odayaashaasi in ereygooda ugu dambeeya ay usoo gudbiyaan qoorqoor. Ama gorgortan, wixii gorgortan quseeya qoorqoor wuxuu tilmaamay wax gorgortan la yiraahdo oo aan wada gelayna ee Lusuna Waljamaaca ma jiro. Qof walba wuxuu yidhi qabiil buu ka soo jeedaa, hadday rabaan inay tartamaan jagooyin ay doonayaan ha soo tartamaanu, haddii ay helaan kuraasta qabiilkooda iyagoo ka socda waa xildhibaanay noqonayaan. Laakiin qabiilkeenana waxwaa ku qaadanaynaa, sidoo kalena 20 xildhibaan oo Lusuna meel ha naloo xiro oo annaga ha nala siiyo meel ay ku qoran tahay male. Urur maanta dowladda Soomaaliya wax ku qaybsaday ma jiro. Haddii urur wax laga yeelayo Al-Shabaaba wax laga yeeli lahaa. Soomaalida 4.5 qabiil ay wax ku qaadatay, ee Lusuna Waljamaacana nimankan waa niman habargidir ah, qabiilkoodana macnihii kuraasta way ku fadhiyaan. Qabiilkooda ha kula soo tartamaano sida Soomaalida kale ee 12 qabiil ee degan galmudug, kuraasta haddii ay cod la siiyo xildhibaanay noqonayaan. Laakiin qabiilkiina waxwaa ku qaadan, kuraasnana loo xiro, taasi ma shaqaynayso yidhi. Waa isbaaro dowladda loo dhiganayo. Qoorqoor sidaasuu yidhi, mana shaqaynayso, imaa dowladda ka talinaysa waa imaa annagaa meesha ka baxayno waa nalaga adkaanaya. Horta galmudug xaaladeeda meeshaasay maraysaa Rooble. Annaga marar badana waxay idiin sheegnay arinta quseysa Farmaajo iyo Rooble. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble waa tii qadar looga yeeray. Safarkiisii qadar muxuu daaraa? Taas inaa ogaataana loo baahan yahay. Hadda xaaladda xagay maraysaa? Sideed ahaanba Rooble hadda ka hor uu ka codsaday, bilooyin ka hor Farmaajo wuxuu ka codsaday in guri laga siiyo Qadar oo ilmihiisa ay ku noolaadaan, mustaqbalka isagana uu ku noolaado. Ilmihiisa waxay deganaayeen markii hore Sweden iyo ooridiisii, kadibna Kenya. Marka wuxuu yidhi Qadar baan guri uga baahanahay. Codsigaasi la yaab bay ku noqotay Farmaajo, ra-iisul wasaarihii oo guri dalbanaya in Qadar looga raadiyo caruurtiisa ay ku noolaato. Ha yeeshee Qadar codsigii waa loo gudbiyey, wayna yeeshay. Xaaskiisii mar horey ka degtay safaaradda Soomaalidana ku soo dhaweysay dalka Qadar,
قدر قريبا اللي قد جي هذا بالسفر كان هذا هرت قويس كي سنة وصوب وقنا حقوق ده لقولي يهي سيدا قف والبقو معنيه حاصلة لكن وحال الجري إن قصرك كلجي سلوغيري قصرك فادي ياسين يا فرماجو مر والبركة يماشا تغان لوغو ييري جري اي تغي جرين بارتاسي إن كلجي لوغيري قفنا آنو راعين قصرك مركو قلعي وحال لغو يريبان إذين شيقين وحال لغو يري قدر وحي كود هذا الروب لو دقيسو نيو بادهان أدiga أه كجرتيد يهولهان بنانك أوغا بح أنaga سي عد وحان كول لناي فرماجان ربنا إنا سوء علينو ننكاسان وضنا أدiga معني دبال هاي سكدقين مبدأ إينا أنaga قدر أه كوشيغينا محمد عبدالله فرماجان ربنا إنا سوء عشنو كانديدات كأن وضنو أفرت سنة سوء سعوتا سومالي إنو كتالي أن ربنو أن قرش غرينينو وان ننكاسي نيو ما فهميسا أذيقين إساقيا قشخشاتكو سمايين ماكتي أنك الشقاليه إنا الدقالكو قادي بد آن بد دادي أهايم باد قشي أذيق إساقاكو كيني إساقنا أنك كينساني هدنا إساقا أنك ربنا بود بود كنتاد ديسيد دورشادة سوماليا وحي دعيسا بيشا سدحاد أما بيشا أفراد labada kun iyo koob iyo 22 ka dhacaysa niyo roblow balan kaasna anaga dejinay soomaalidu war siraan u sheegaan imoqta mucaarad ka hayn macaan muhaafid ka hayn aan doorasho la galaayo koor ma jirto doorashada soomaaliya waxa si toos ah loo dhameystiraya bisha saddexaad ama bisha afaraad labada kun iyo 22 ka hadii ilaahay ina gaarsiyo marka kenya la socdaa iyo kenya heshiis la galaaya iyo إماراتي با إيوطا إيو شاكادان أذيغا ميت أكبحي كرتيد ماهان وانا كوفا شلانتاي بنانكا كامر باليري كينيا إيو سوماليانا أذيغا كوما تالو بلانكا كينيا إيو سوماليانا أنغا دجيني يا دهايا قادر با دهايسا وحان لغو يري روبل لو عدهي كينيا إيو سوماليا أذيغا لغا مرربو إناد ماركايسا إسوسو دوويسيد حرير كود أسوو عليسيد شاكاداسي أنغا إسكالي أناك دلالك آه سيدا آه ها سومالي كينيا ويهشينا يان أناك نسو كينينا بروسايس كيدان أناك هادا قعانتا كوهينا هادا مفاهم إيسا أذيغا لكن شقادا هادا ماهن أودوا لغا قادي هادا سيدا لغا قادي أهان إيسا إنتا دورشادا إيكار لماان إيسا شقادا آد ليدا هاي دورشادا سي inaad kor joogta ka ahatid way hadda anaga ku sheegayna shaqadaada taliye ciidan iyo ma arkayse villa Soomaaliya iyo waxba iyo ikraan tahliil iyo maxaa ka galay leeyahay ikraan tahliil ma baa kali kartide maxaa adii hawlaas ku galiye amni maxaa ku galiye dalkan amnigiisa anaga gacan ku leh anaga maal gashanay sida waxa lagu yiri adiga waa noqonaysa afaar kale ma gali kartid doorashada meesha ay ka socoto قوان كمليهد بدل كمليهد قلين كمليهد سامين كمليهد مشاهدين الكرام ايات كان نقو نيسا كور جوكتو كور جوكتو ما تغانا هاوش مركا يسعطو واتاقه وافيرين بس لكن قوان كبدل يسيدان وحالا ييرو مكوليهد يا دهايا قدر باكو دهايسا هاد قصر جيدا او جوكو هادي اذا عدا انتاس آن اديسو قد منين أناك SMC إذين سو قد بنينا ما أهن نعيب ما أهن تشعيل لان ديريسي لان قاب ما أهن The fact حقيقة دوا ما أغرش هاي ها أو ميا Yes or no سؤالة لويدي وا أغل هاي ويري قعنتو تاقي ديار بان أهي ديار مطايا وي وسيران مقع عابي إيو مت كلان معنيه وطا إيو شيكوين كاسية تليان مقع عابي وإنا يمش كبحنا ما نكهل الكتير ليري وأجرها يمرك ويري هذا الرئيس الوزراء ما دام أوبهنا لبعتن مليون أو صابون أنا ولسي إلا أن لعقت إماراتك معني بنكي كوجرت هبيني ما مركو مقدقة مدوياي صابتو وربيين وأكاونك يسوق شبتو باهي باهي سي صوما نكان مر سعودي كان هذا إنه يرادو laga soo celiyo mar Kenya macuus iyo gunti uu dhuujiyo uhuru Kenyatta mar in uu markaysay macnihii ingiriis ka dhaco
مر مصر أو باهي أينو كدق أو روتيك عيش أو جرت صف معني باهي إلا أن كالجور كوالا فائدة يستا باي أشاك أني من كابر قدر موقتاي فائدة يسنيو مركاسا نيكي هشيس نمقل كرو لغالانا ما هيسو قوريقيسي معني كينيا قبيضة أهابا أفر مليون انتو دينسدي معني صدن جير صدن مليون وتوسيران كاقب بدلاء ويري معني لو قلت لقنا مركا نيكا باهي باهيسي ورئيس الوساري باهنا أيوها marka nimankan arabta qatar way arabta waxay kaga duwan yihiin ee yurubka heer yurub hadii aad u timaadid hoteelka lagu dajinayo uu qoran yahay habeenkii inta macnaheey aad seexanaysid saddex habeen afar habeen waxa loo shubaya hoteelka lacagba gacantaada lama saaraayo hadda ka hor tarsan ba yurub yimaaday oo gudoomiyaha gobolka banaadir aha markaas ay yurub markuu yimaaday xaflad weyn loo qabtay waa la isugu yimaaday cadaan oo dhan ninkii odayga ahaa soo isulaha معني waxa la yiri gudoomiyaha caasimada ugu macnahe ee dagaalka badan ugu qaraxyada badan ayaa caawo martino ah panama loo sameeyay macnahe fagaara la isugu keenay wixii muqdisho ka socdaa laga shiday meesha odayga marka qudbadna uu jeediyay tarsan dhibaatooyinka muqdisho ka jirta macnahe gobol laga shaqeeyo caasimada kan ugu daran caalamka inuu yahay suu isulaha marka sheekada ay dhamaato haddee yuruba timaaday dowladaha la joogtay abaalmarin baa lagu siin doonaa ilaa iyo 10 milyan 15 milyan ugu yaraan xisaab uu isku dhufsaday moogtay maxaa la siin ma taqaana dhalinyar oo malab yar ku jira waxaa lagu yiri oo la gudoonsii waxaa lagu yiri shaqo fiican baa qabatay macnihi waxaan kugu abaalgudnimo naqaano premium waxaan ku siinay baa dhaladan yar ee malabka tarsan isagoo xoqonaya ila waqta masuulka Soomaaliyeed markuu Yurub meelaha yimaado wuxuu u malaya inuu wax odayga Soomaaliya markuu ku noqday dib dambe Yurub shirar ka jira masoo aaday tarsan macni reer Yurub dabeecadda ay leeyahay waxay tahay hadii uu fuud la soo diro ama raisul wasaaraha noqdo ama madaxweynaha noqdo iyagu ma yaqaanaan balanqaad ay yaqaanaan balanqaad oo lagu soo galay dalka iyo project ay yaqaanaan لكن معني هوتيلك waa lagu seexin cuntadana waa laga dhiibaya adiga lacag maba arkaysid adiga oo surwaalkaaga iyo shaarkaaga wata iyo boorsadaada oo faaruq ah ayaad ka soo tagaysaa laakin carabaha sida way ka duwayeen dadka siyaasiinta iyo wasiirada la sheekaysta wasiirada waxay ku leeyeen tusaalahan hadii naag wasiirad ah ama xil dhibaanad ah ay timaado Yurub iyo waxba macnaheey xuquuq naag ma jirto قول كذا اللي دجينا يا وان لقى دي بيع عنتظا لكن عربا هذي لود درناك وسيرت أما أمباشتورت أما حلبانات إمارات من بال دجينا يا وحلي معنيه حرمة حرمة معنيه حرمة واي قف معنيه دمرة ساعة وسير معنيه وسيرت وما شانتي ما ده أما حلبانات مركاسا مركي دا إماراتنا اللي دجيو لو شقالي سهيل بهد دوبن كلونك اللي جسو درجي عصيرك oo macnahee ay gududato iyadoo madoobayd markaas markay soo baxaysana xalay haajiya boorsayr inta macnahee oo sagootin ah gacanta laga saaro hada ilaahay baa inta ku jirta marka carabta dabeecadaas ay leedahay marka waatan siyaasiinta Soomaaliyeed ma jecla hada Yurub inay seminar u soo aadaan iyo shirar u soo aadaan waxay jecel yihiin inay carabaha aadaan waana tan xundubay u leeyahay markuu fashilinay Roble roble markii macnahe xundubay facebook saliga uu soo dhigtay waa tan uu qeyliye u yiri war aniga xundubay iga qabta xundubay iga qabta xundubay iga qabta aniga xundubay iga qabta xundubay ilaa xundubay wuxuu qirxinay waa tii facebook uu soo fariisan laha imaamki abgal xataa loo soo diray ergay uu soo dirsaday roble kota kuno dollarna lagu laaluushay si uu macnahe uu san facebook live uu soo fariisanin marka xundubay waa tii uu lahaa waan shiidnay buu ku yiri moogta ani markaan kulay raisul wasaare baahane markaan kulay aniga ma ahan xundubay saaxiibkiisa dhow buu aha waan shiidnay baahi baan qabatay haddii xaqee wax laga helaa masar furiyaasheeda waa tii u lahaa ana la ii diray haddana imaaraadka markii wixii aan soo karkariyo aan soo dhameeyay oo dhabarkayga toogtay nin saxda ayuu booskayga ku bedelay wixii lama helin waa tan u leeyahay xundubay moogtay marka wariye dhameen meesha ceeba ka dhacay haddii mas-uuliyiinteeni ay sidaas yihiin shacabkii balka waraba ha geela kan weyn meeshii uu macnihii ku rabeeyo bal aaranka muxuu samaynayaa kan yar yar
Soomaaliya masuul laana macni ay u jabtay olkii naag laana u jabay maqashay isku soo wada duub raisul wasaare roble waati marka baahi ahaysay marka way fiiriyeen nimankan qadar iyo murugo iyo macluul farmaajo iyo ninka xagga loo diray leeri bas waa u cadaystay ha meeshi loo diray wayna isku dhamaatay waxa hadda 20 milyan la siiyay iga qor ee lusuna wal jamaaca ninka abaabulay roobla waay waliba xataa qabiilkiisi sacad ayuu 19 tignika 4 suugag ay ku jiraan ayuu macnihii uga dhameeyay lusuna gacanta u galiyay waad ka arki doontaan markuu soo noqdo roble isagoo ikraan tahliil sheegayo dambe haddaan aragno lacag lama soo siinin mana la soconaan roble haddii isagoo 30 milyan wata wa illa wasiir la iga dhiga uu la soo istaago waxaan idiin sheegnay beenwa roble haddii isbeddel aa ka arki weydaan guntiina dhuujiski iyo macawis dhuujinti waji ka duwan hadduu la imaan waayo isagoo dhahaya maasha allah dalku waa maasha allah doorashadu waa maasha allah khilaafkeenu uu dhamaaday maasha allah isagoo meelaha ka dhahaya hadaa arki weydaan ya been baan idiin sheegaynaa odayga waana la soo canaantay carabta ma taqaanaa intay ku soo canaanato ay dharbaxyo iyo dhangalaasooyin kuu geliso ay laba shilina ku soo siinaysaa oo saabuun ah adiga marka haddaad baahanayd oo derbi walbana aad taabatay lacag aa soo weysay dhangalaasooyinkii hore ee lagugu dhuftay waxba kama soo qaadaysid oo boorsada ingiriisku wuxuu dhaha dead man tell no tales nin dhintay kabihiisaa ka roon nin dhintay kabihiisaa ka roon ma dharbaxsho laygu dhuftay boorsadaa ka muhiimsanaa ka dhacaysa meesha marka walaalayaal isku soo wada duub ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble waad arki doontaa ee lusuna wal jamaaca macnihi dantay waa arki doontaa maasha allah isagoo dhahay maasha allah wey doorashada maasha odayga ilmihiisana qadaraa loo dejiyey ma arkaysa macnihii mustaqbalka marka madaxweynaha la doortay ila isaga ra-iisul wasaare soo noqon maaye qadar buu ku noolaan doonaa ma arkaysa gurigiisa waa loo dhameeyey jaa marka qadar uu marti u noqday qadarna yay wadataa farmaajo iyo faad yaasiin ma isku diidannahay way hadda ka hor marka waxaan idiin sheegnay war arrimahan ka socda kenya farmaajana shaqa kuma le rooblana shaqa kuma le waxaan waxaa dilaal ka ah qadar baa dilaal ka ah rooble iyo farmaajo nafsadooda ummadday khiyaanayaan waan idiin sheegnay annaga bikaas qadar waxay rabtaa muuqaaladeena ku noqda shidaalkaasi meesha ku jira haddii badda soomaaliya loo xukmiyana ya macnihii sustainable blue economy heshiiska ah in ay kenya ay iyada labada dhinac inaysan qadinay rabtaa iyadu dilaal waay haddii kenya macnihii baddii wax ka heshana shidaalkaasi macnihii kenya dhankeedan inay ka hesho kan soomaaliyana ay ka hesho iyadu mar walba saxaray degan tahay dulaalnimada caalamkana waddamada ugu horreeya waay horta kenya iyo soomaaliya ma heshiin karaan mise ma kala tegi karaan ma heshiin karaan laakiin waa la heshiisiinayaa brosiskeedana qadaraa gacanta ku haysata intaasi waa garata way sheekh shariif sheekh axmed ugu dambayntii sheekh shariif sheekh axmed hadda ka hor waxaan idiin sheegnay inuu double agent yahay kana tirsan yahay kooxda nabar iyo naxdin ama nabad iyo nolol ama murugo iyo macluul saasaan idiin sheegi jirnay haa laakiin hadda maxaan markhaati u nahay ayaan dhowayd waxaan idiin sheegay way ku biireen nabad iyo nolol buu ku biiray isagii xisbigiisii maalmahan waxaan arki doonaa tiimkii himilo qaran oo xayeysiinaya duulinaya farmaajo iyo nabad iyo nolol baad arki doontaanaan idin dhahnay hadda aan idinla hadlayno sheekh shariif sheekh axmed warqaddiisii istiqaalada ma u soo gudbiyey midooda musharaxiinta haa iyo maya iyagana ma tuugtuugayaan oo ma leeyihiin kolley waa naga tagtay waan kuu jeednaa sheekh shariifow laba kulan keliya noo dhiman waxayna way burbureen labada kulan ee dhiman keliya asxaab noogu samee labadaas kulan keliya noo shir guddoomi
إلين إساقا مقعيس إني وحوكو يريني ما يو ميل وما سعطان دقائقي ويدي سياسات ما هيسان وما دي واد اسكو درتين ديني با إذن كو ديل ديلي معني مر فرماجي با تاقيريسان مر واكسو هرجيدان تصالي قفك قورقور شالي كسو هرجيدي ما أنتنا قورقور تاقيري وحي كرد يغان تانين فرماجي شالي كسو هرجيدي تاقيري ما هتسالات قورقور وكسو هرجيدي فرماجو هذا قورقور وتاقيرسي عبد الرحمن عبد الشكور قورقور وكسو هرجيدي هذا وتاقيرسي فرماجو وتاقيرسي دك دير مركز الشركة الأوفيشالي فرماجو كسو هرجيد هذا هو تاجر سيء قرقر هو تاجر سيء اللي سنة كسو هرجيدا مركز أنا قلت لن أنا قلت لن أن إذين ديجا ما أقانو يري واي فشلسين هدي وحو يري شيخ شريف كل جاي أنصع الله والله بالله ما لن قاري لها بو يري فرماجنا واكه رين لها أما وحوان لقيب سن لها وقيران وحوان لقيب سن لها لكن معني واي اللقويسين واي لدكتين ورقدين استقالة واتن warqada istiqaalada uu u gudbiyay midowga mashruuciinta kuwa la baxay uu u gudbiyay wuxuu yiraahdaa waa bas markaas waxay ka sii codsadeen bas waa yahay nabad iyo noloshaada isaga biir laakiin laba fadhi kaliya nagu sin oo macnaheedu gudoomiye noo ahow ama sawirkaaga lagu arko kulamadaasi marka hadda kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu sharaxay yahay baan u maleeyaa golaha lagu kala guuray ee mucaaradka uu yeelay la baxay horta macnii sheekh shariif sheekh ahmedna nabad iyo nolol toos u noqday ogaada inta wixii ka dambeeya waxaan idin sheegi jirnaa waxa hadda dhacaya muqaaladeen hore bilooyin isbuucyo maalmo gadaal ugu noqda kan waxa hadda dhacayna ku qiimeeya SMC run ma sheegaysaa mise ma sheegayso idinkaan idin waydiinay raxawaynta macnii degan gobolada macnii Somaliland haday noqon lahayd Borama Hargeysa iyo Gabiley ilaa iyo Burco iyo kuwa degan qarna iyo boosaaso iyo garowe sool iyo sanaag in la idin dhameeyo ayaa qorshuhu yahay la idin baabiiyo shacban war raisan isaaq iyo daarood go'aankaas ay gaareen iyo hawiyaha nafsadiisi waxaan idin sheegaynaa meeshaasi joogis idin ma ahaanin cir iyo dhul inta u dhaxeysa meel lagu nastaa ma jirto nolol iyo geeri inta u dhaxeysa nasiina idin ma ahaanin adduuni aakhira inta u dhaxeysana معني ميل نقول نستعمل مجرتو رول كينا أصو نقدا رأيك شعب كان نفس الدودات وجدان مسؤولين تمرك اللي جاي معدو إيلين أرمضة أيها النوجدو كنياتك يوم أركيس أجنبيك كلا أيها النوجدو نمن كان رحوين رحوين ويهود بالدين ليه وإن الله يا وإن الباب يا كن سجال بقول تضباطني أفرتي وكوي أتكسر دويسين adinku wali ba macaawina siiseen guriye iyo beere iyo gabdha siiseen iyagu hadda macni waxba idin ma siinine dhulkood un baad ku shaqeysanayseen maanta macni burca qof lagu dilay bahashaana macni wada la idin kaga dhiganaaya dilkaasi iyaga dadka laaya jaa hadda shacabki yaab dusha idin ka saaraaya marka warkan uu dhaw yahay tuulooyinka la idin ku ugaarsan doona iyo wadooyinka mar naftiini aan la soo bixi karin ayaa la gaari doona si cad bay u dhahayn naga baxa shacban wa raisan daarood iyo isaaq dhul barwaaqay leedin dhulkiina ka soo baxa allahu ma balaqtu ma idin sheegnay siraha duugan maamulka allaale muqaalkan muqaalka xiga kor hadina la kala qaato bal roble 20 milyan buu helay laga bilaabo saaka ugu yeerina raisul wasaaraha raisul wasaare baahane hadhiina hadde ida ma leechanatul firdaws شيخ شريف شيخ احمد باي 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 عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه باي باي فرماجو تاغيري نيكا لي يرادو ما هاد سلاد فرماجو تاغيري باي باي لنيكي قرقور تاغيري فرماجو تاغيري دك دير فرماجو تاغيري وغاز كعير باي باي فرماجو تاغيري فردوسه